بسم الله الرحمن الرحيم سبح وناكسن هل كان ورسالة قد بدأ وراك ساك إليهن وحاكم إذا دولة الصومالية وفافهين قود كبحسي سببها كي هول قلد كرنان كالشباب إي كسعودي دلك مامولك ديغان كجنالي وأوامير كسوصاري كوارد حليد هبيكي كشقي قده ديغان كده حين حاس الشيق أو قاعسة تركيا أكلاها اللي سيدي إي مالقش وقصة ميسال لحين دلك سومالنان أو شاكت إلي عيد مدي ذكلا بحدي الصومالية وقبل كسول دولد الصومالي وميدوغ أفريكا وغتأسيدي أسكارتي كوغيريوتي ويركي الشعب يكون قادين ديغان كبولو مريد هو القل حوغان أو عيدمد دولد الصومالي كو ديغان كيكوان ديغاني كترسون قبل كقل قدود داب حوغان أو كاكا أميلو دو هرشد هوب كل وصمي أو كتالا ودن كالسودان إيه مدحوينها زامبي أو ديغيس مصر كالوريغ حيكا ميرتدى سوق قود باريغ كوفورت أفريكا si aad u dhageysato risaala meel kasto aad dibadda ka joogto fadlan la soo dag appka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Store iyo App Store labadaba kadibna ka dooro Radio Risaala ka sii dooro Soomaaliya hadda si toos ah ayaad u dhageysan kartaa Radio Risaala FM marka subax wanaagsan 9ka bisha Juun waana Jimco sanadka 2023 intaas waxa qodobada wararkeenu weyn u diir garowba wararka oo markaasi faahfaahsan hadii aan markaasi ku bilaabo dhageystayaal dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi faahfaahin guud ka bixisay sababaha ki howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka afayenka idan wasaaradda gaashaan dhiga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Cali Aaron ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixiyay sababaha keenay inay hakadaal howlgaladii ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda dalka waxaana afeenka wasaaradda gaashaan dhiga uu sheegay in markaas sababaha ki howlgalada ay ka mid tahay in hadda uu socdo diyaar garow guud iyo sidoo kale loo baahan yahay in markaasi abaabulka madaxa sare ee qaranka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale in markaasi la helo ciidamo deegaanka ah maadaama sidoo uu sheegay in guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda u diyaarsan yihiin dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab wuxuuna sheegay in kaliya meesha ay ka maqan yihiin ciidamadii deegaanka ee qayb qaatay jiko wadii howlgaladii ka dhanka Al-Shabaab haddana si la mid ah la rabo in la helo ciidamada deegaanka waa kuwa markaasi ama deegaanada ee maamula ururka Al-Shabaab isla markaana howlgaladaasi ee dib u bilaaban doona haddana uu socdo diyaar garowga wajiga labaad ee howlgalka dhanka Al-Shabaab aan kunti way iska muuqataa taasoo wax sahlan way ciidanka aan dhamaasay dhaawac ee Garissa dagaal buu ku jiraa meesha dalxiisu mu tagin ado hubaysan oo la dirayay laakiin ciidanka marka loo fiiriyo ciidanka hadda howlgalka ah ee kan howlgalka ahayn boqolkiiba 99 inta howlgalka hadda yaasanad yahay hadda joogta shacabkeena waa joogaa laakiin mar labaad abaabul xoog badan oo xeer qaran oo inuu dhaco ciidanka waa joogaa oo la helo dadkii faraha badnaa oo hubaysanaa oo deegaanka iyo kuwi kale oo wax ka abaabulayay oo bacda ma nimankaan ay jabhadiyeen meel balabaatan labaatan sodon qof ay dhigayaan haddaan ciidan dad fara badan oo deegaanka loo helin oo deegaanka soo sheegay halkaas intaasaa joogta halkaa intaasaa joogta ayaa heli kare arag kale oo deegaanada yaqaana aan la wada heli karin mar labaad xeer qara in loo diyaariyo xeer dowlad goboleed xeer gobol iyo xeer degmo loo soo abaabulo oo si xoog badan shaqadaas loo hawlgeliyo lana sii diyaarsado taa dadkaasi markay hawlgalayaan taa kulayntoodii rasaastii baan ka wadaa ii sheeg cuntadoodii iyo daawadoodii iyo waxa lamid ah marka is-abaabul iyo qayradhaan ka bilaabanta meesha dalka looga taliyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awaamirta dagaalkana inta badanda waxaa bixiya madaxweynaha wuuna bixiya awaamirtiisa dagaalka madaxweynuhu dhammaystiray laakiin hadda waxaa rabaa abaabulka labaad oo feyska labaad oo abaabul oo xoog badan in mar labaad bulsha ahaan iyo ciidan ahaan iyo ka dowlad ahaan la is-abaabulo in ka badan muddo 4 bilood ah ayaa waxa hakad ku jira howlgaladii ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka waxaa taas beddelkeeda Al-Shabaab ee bilaabeen inay weeraro qaraxyo ku bilowday ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee kaga soo yihiin deegaanadii ay hore u qabsadeen waxaana ka dhashay qasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo soo gaaray ciidamada dawladda Soomaaliya iyo dhanka Al-Shabaab dawladda federaalka Soomaaliya bilihii la soo dhaafay waxa ay sheegaysay in dhawaan uu bilaaban doono wajiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayna si wada jir ah u qayb qaadan doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka iyo ciidamada dalalka safka hore sida Djibouti Ethiopia iyo weliba Kenya balse howlgaladaasi aysan weli bilaaban
maamulka deegaanka janaale ayaa awaamir ka soo saaray gawaarada xilayda habeenkii ka shaqeysa gudaha deegaanka. Abdirsaaq Muuse Axmed Sakaaf ayaa faahfaahinaya. maamulka deegaanka janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa awaamir cusub waxa uu ku soo rogay gawaarada xilayda habeenkii ka shaqeeya deegaankaas. gudoomiyaha deegaanka Jamaame Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala ayaa markaas sheegay in xilliyada habeenkii aysan socon karin gawaarida ka shaqeeya deegaankaas, isagoona tilmaamay in ay jiraan dagaalmeel ka tirsan Al-Shabaab oo ku soo dhowmaaleysanaya gawaaridaas. waxa uu digniin adag u diray darawallada kaxeeya gawaarida, waxa uuna sheegay in marka ay qoraxdu dhacdo aysan jirin gaari socon kara. waxa uuna tilmaamay in shacabka aan loogu soo galban xilliyada habeenkii isla markaana ay jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar gaadmaha soo qaada xilliyada habeenkii ah. baawurta ka baxaya habeenkii baawurna mamnuucay ka tahay, waxa maraayo faran ka imaanayo meelahaas ka imaanayo, faranka horteeda maraayo, maraayo degwayda horteeda maraayo, baawurta janaale iriden maraysana habeen mamnuucay ka tahay. baawurkii nalkiisa sidii aan baawurka lagu arko asoo habeen meel maraayo, haddii dhibaato ay soo gaarto ama lagu duqeeyo cadowna ma jiraan. haddaba ma damaanad qaadi karno baawur habeen socdo. habeen cadowa socdo, shacabku waxaan rabnaa inay is xakameeyaan 11 saacadood meel walba ay qoraxdu ugu dhacdo, kufal qoraxdu ugu dhacdo, inay joogaan ayaga laga rabaa. marka shacabku saasan leeyahay inaad ka feejignaataan dhagarta cadowga, ushii loo wada cadowga inaad ka feejignaataan idinka laga rabaa. baawur habeen socon kara ma jirto. faranga maraayay baayan maraayay hiblaayan maraayay kalajida maraayay ma jirto, waxaas dhan ma jiraan. haddaba waa maqlaysaa maanta wixii ka dambeeyo baawurka lagu arko soo habeen maraayo, wixii ku dhaca jeebkiisa waa asaa isku yeelay. waa ogtihiin cadowa isheena cadowga iyo dhexdeena ka baxdeen ka rabaa. hadowba waa lagu duqeynaa ama dhibaa kugu dhacay shacab u ahaay dheesa adeero, waxaas ma jirto. waa diidnay mar dambe, waa diidnay. waxaan rabnaa ba 11 saacad dil gaar hadii ku dhacdo qoraxda lambar 6 ay ku dhacdo lambar 6 inay joogta laga rabaa, lambar 4 ay ku dhacdo lambar 4 ay joogta laga rabaa, hadii ay ku dhacdo dano ama mushaan ay ku dhacdo mushaan inay joogta laga rabaa. inta maray isana maray baawurka saas oo ah makay yeleeno cadawga lama tahay. hadii habeenkii lagu arkado meesha maraayo, wixii ku dhacay adaa masuul ka ah. duumiyaha deegaanka janaale ayaa sheegay in markaas aysan jirin gaari socon kara xilliyada habeenkii ah, isla markaana ay qaadi doonaan mas-uuliyadda wixii ka soo gaara. waxa uuna tilmaamay in mar walba shacabka looga baahan yahay inay u hoggaansamaan awaamiirta maamulka deegaanka janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. hadalkan ka soo yeeray ayaa imaanaya xilli mararka qaarkood laga yaabo in weerara gaadmaha xilliyada habeenkii ah ay markaas soo qaadaan dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ka fuliya fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi nabad ilaalinta ee aadmis ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Maasina Sakaafa. madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna waxa uu ganacsada Turkiga kala hadlay sidii ay markaasi maalgashi uga samaysan lahaayeen dalka. Saabiriin Bashiir Maxamed ayaa faahfaahinaysa. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku qaabilay ganacsato iyo madaxda bangiga Siraad oo maalgashi ku sameynaya dalka Soomaaliya. ganacsatada Turkiga ayaa sheegtay in ay dhowaan xariga laga jari doono bangiga Siraad oo ay ka hirgelin doonaan caasimada Muqdisho, arrinkaas oo xoojinaya isku xirnaanta ganacsatada labada dal iyo kalsoonigelinta maalgashiyaasha dibadda. madaxweynaha ayaa kala hadlay furitaanka maalgashiga ee ka jira Soomaaliya iyo qorshaha ay dowladdu ku dhiirigelinayso. waxa uuna tilmaamay in dowladda iyo shacabka Turkiga ay safka hore kaga jiraan saaxiibtinimada iyo walaalaha ay ku kalsoon yihiin ganacsatada Soomaaliya. ganacsatada ayaa dhankooda dowladda Soomaaliya ugu mahadceliyey sida wanaagsan ee dalkeeda ugu soo dhaweysay, iyaga oo markaasi sheegeen in ay ballaarin doonaan maalgashiga ay ka sameeyeen dalka Soomaaliya. dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay in ay doonayso in dalalka caalamka ay maalgashtaan maalgashi ka sameeyaan dalka Soomaaliya, isla markaana tartan adag ay kula geli doonaan maalgashiyaasha. markaana dowladda Soomaaliya ayaa midowga Afrika uga tacsiyey askartii ku geeriyootay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Buulamareed. wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha golaha midowga Afrika ahna madaxa Admis Danjire Saif Maxamed Al-Amini ayaa la kulmay wakiilka gaarka xasilinta iyo arrimaha rayidka Soomaaliya Maxamed Cabdi Waare.
وحانا ايكوضا هالليل واركي دواكا دعيسا لقا بونا مرير يتلاويك القايس لوسوغو حالد امنيه اي اقاسي وار اياه وتعسيي اهلدا دسكي كل انت واركاس ونرجي عافما دقدقا اسكارتا كاترسا اسم ادمس اي مركاسي كلها وعانتي وكلك غارك اي قدوميها قولها ميدوغ افريكا احنا مداح ادمس ايا لنكيسا ومد علي دولد فدرالك صوماليا وضا الشقين تفركاسي كلا دحيسا سيغو الشقي ادمس اي كاقيب قادم دوران وجيق اللابات اي هولقل كدكا اروكا الشباب اي لقفلين ايو قودهان صوماليا ديغانا دولي اي قعانتك هيان اروكا الشباب Soomaaliland waxa ay markaasii sheegtay in ay ciidamadeeda kala baxday Soomaaliya xilli waa gobolka Sool xilli qaramada midoobay ee arintaas ugu baaqday oo wax Cabdullaahi ayaa faahfaahinaysa Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay bayaanka golaha amniga ee qaramada midoobay oo dhinaca kala sheegtay in ciidamada ciidankeedu ay ilaalinayaan madaxbanaanimada dowladka qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in golaha amniga uu muuqday mid looga been sheegay xaaladda dhabta ah ee laascanood isla markaana ciidamada Soomaaliland ee laascanood ka baxeen 26 February xukuumadda Soomaaliland waxay soo dhaweeyaysaa bayaanka golaha amniga ee ku saabsan joojinta colaadda laascanood in la abuuro xaalad nabadeed ee gargaarka aadanimo oo la carqaladeen laakiin golaha amniga wuxuu u muuqdaa in looga been sheegay xaqiiqda dhabta ah 26 February ayaa ciidamada Soomaaliland ay ka baxeen laascanood inta ka dib difaac ay ka jiraan dibadda laascanood warbixintu waxay inta ku dartay in Soomaaliland walaacay ka abuurtay in golaha amniga ku guuldareystay inuu ogaado joojinta joogitaanka Al-Shabaab ee laascanood in iyo gobolka Sool taas oo qatar ku ahayn Soomaaliland oo kaliya balse wadamada jaarka ah iyo gobolkaba isla markaana golaha ay uga baaqday inay dhugasho u yeesho waxaa lagu sheegay in Soomaaliland ay wada hadal ku baaqayso tan iyo markii ay bilaabatay colaadda laakiin garaadadu ay aqbali waayeen inay bixisay jid gargaar oo carqaladeyn lahayn iyadii xukuumadda gargaarka cunto biyo iyo adeeg caafimaad leh gaarsiisay deegaanada ee dadka ku barakaceen warbixinta ayaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliland ee Sool ay difaacayaan madaxbanaanimada dowladda Soomaaliland iyo xuduudaheeda laga aqoonsaday markay madaxbanaanimada qaaday isla markaana ay xuduudda Soomaaliland waafaqsan yihiin qodobka 4 ee sharciga dhulka Afrika Masid Ubax wararkeena kalena saaxiibyal hadii aan si aan baqadno dawladda Soomaaliya ayaa markaasii iyo dawladda Djibouti waxa ay markaasii ka wada hadleen si loo bilaabi lahaa wajiga labaad ee howlgalka dhanka ururka Al-Shabaab taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed sareeyaha gaas odowa Yuusuf Raage ayaa la kulmay dhigiisa taliyaha ciidanka xogga dalka Djibouti sareeyaha guud Sakriish Ibraahim kulankan ayaa qayb ka ah sida la sheegay booqashada taliyaha ciidanka xogga dalka ee dalka Djibouti waxana laga wada hadlay si loo horumarin lahaa iskaashiga labada dowladood waa labada ciidan ee dadgelinta howlgalada ka dhanka ururka Al-Shabaab waxana taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed uga mahadceliyay dowladda Djibouti sida markaasii u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo isla markaana ee qayb uga qaadanaysa howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudahan dalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dhowrkii bilood ee la soo dhaafay deegaano badan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab waxana dhankiisa taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Djibouti sareeyaha guud Sakriish Sheikh Baah dhankiisa uu sheegay in dowladda Djibouti ay diyaar u tahay qayb qaadashada kaalinteeda ku aadan howlgalada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab waxaana xusid mudan in dawladda Djibouti ee dad farabadan oo ka socda ay ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiraal iyo ka howlgala magaca Admis isla markaana ee ka qayb qaata dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab waxaa la meelay ay ku sugan yihiin gobolka Hiraal ka mid ah degmooyinka Baladweyne Jalalaqsi Buule Burde Halgan iyo deegaanka kale waxaana marar qaar kood ay weerar kala kulmaan ururka Al-Shabaab halka aad warkaas kala socotaan saaxiibyal واه إذا عدر سالة إيه مغالا دا مقدشو دولاد دا السودان أيا دالك إذا كعيري سيسرقال كتسر قرامنا مدوي دولاد السودان أيا كل واضي إن إرقى قرامنا مدوي وقابل سدالكاسي إليك لن نقطي حزانة دي سياسي إيه جوغتانك تاسو لمعنا إليه سنهد أقون سنين جغد أو حيو قرامنا مدوي إيه لنك دالك السودان مدح إذا مدح قلبك سيدة إيه السودان جراء عدفتاح البرهان أيا دوانكو إيه sirgaalkaasi inuu hurinayo colaadada dalka wuxuu ka dalbaday in la bedelo hor inta uusan bilaabin bishii April iskoormaad ku dhaxeeyay ciidanka ayaa
howlgal qaramada midoobay ee Suudaan waxa lala beegsaday mudaharaadyo lagu cambaarinayo gaar ahaan inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha wadankaasi Suudaan saaxiibyal warkii subaxnimaad kala socoteen ee aad raasalay magaalada Muqdisho saakwaan inta wararkan iyo qoraal iswara wata website-kan ayaad kali kartaan radiorasala.com rodnet sidoo kale iyo muqaal iyo codad oo tabsiyo kale waxa kali kartaa baraha internetka aan ku leenahay sida baraha bulshada ee Facebook-ga Risala TV Risala Media Corporation inta ka horeysa nabadgelyo.